مربى فاضل مسيحي دو كتر سان مسؤولين دا قصر سلسة حسبقة معارض كاي وداني ومانتا ترجر ادكو قواتاي حارون تقود حسبقة معارض كاي وداني وكل ياي مقالة دا هرقايسة ايا سيوين سودو ويسة مطهرات كي قرباتشوغة شمال لانا كود اغن عارق انجريسكو اي كي قصو هرچستين سلديقة ملتاري ماراتك عربتو كرديسان ايا مقالة دا بربرا وعانا هاد لدي مروى دا كمد هاسي دا تان وحان شعالهاي اينان هالكان همبليو يبوغادين اوغادرو قبن قابياشي متهراتكي عقيبة هذا اللهايد اي كاعدون شعبي اي كدعاي مغالة دا لندن ودنك يوكي ان كل مية وحا اي كو ايدي ان اني ودني اي كدن بيسو ان متهراتكا وحان لينا هاي وادنا شرفتين اديات بادنا شرفتين كل مية حداد نتراهين بايدنكا كدن بي وانان اذنكا قادناي جزاك اللهم خيرا شرفت انتال ايق واناق انتال ايق حوق انتال ايق ان شعبي كعدون شعبي لغوس ميي حداد اناقا نغوس سنتين وطسمتان سيسان وان اذنكا قادناي جزاك اللهم خيرا بانو اذن لينا هاي in dadka reer UK waxay ka gadoodeen waxay muujiyeen dareenkoodi iyo koo si wanaagsan u cabiraaya inaanay saldhiga military ga inaanay ogoleyn ee berber laga sameeynaayo iyo koo dalkoodi iyo dadkoodi iyo calankoodi iyo umadooda sharaftoodi u turaaya waxa tiraheen Soomaaliya ka dambeysa waxaan idin xasuusinayaa cid ay Soomaaliya ay la saaxiibta tahay ee 24 saacadood la sheekaysanaya ee sharciyasha la soo saxiixaya ee lacagta la qaadanaya inaad idin ku tihiin idinka wada hadalada soo furay idinka maxay hayd wada fadhiga maxay soo furay idinka albaabka Soomaaliya furay idin kan idinka kari weyne on geed deer iyo geed gaaban ba aanu idinka kari weyne intan idin fuulnay war albaabka haynagu furin war baabka haynagu furin idinka furay maantana waxa aad heshiiska muxuu aha saldhiga aad u keeni weydeen aad baarlamaanka u keeni weydeen aad shacabiga u soo tusi weydeen waxa weeyaan because saxeex aana idinka saxeexayni ahayn ba meesha ku qoran xaqalqalinka aad dalkiini ku wareejinaysaan xaqalqalinka aad ummadiini ku wareejiseen xaqalqalinka aad sharafti iyo milgadi u wadanka lahaa aad ku wareejinaysaan idinkama aqbalayno idinkama aqbalayno Somaliland waa siday mudaharaadka London ay sheegtay Somaliland is not for sale Somaliland is not for sale diyaar umanihin inaan anaku wadankeega loo soo dhintay loo soo halgamay inaa ciyaar ciyaar u kaga baxo maanta haddaad aragteen kacdoon shacbi wax kalena waad arki doontaan sidaana laguma joojinayo waxaan u mahadnaqayaa oo baaq dheer aan u dirayaa Shiina Koodbuur oo ah gudoomiyaha oo cid UK Abdullahi Riraash Galsan TV magaalada Hargeysa.